waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo anagoo Baladweyne joognaa wadaad sheekh maxamed dameer la yidhaahdo oo reer Baladweyne ah oo yemanta Baladweyne degan ah ayaa waxaa usoo baxay leyn ingiriis horaantii isagaa sameeyey. Xaafadii uu deganaa dadkii deganaay oo dhan wuxuu u qabtay allabare, isagana loogu ducaynaya inuu Ilaahay safarka u fududeeyo. Sheekh Maxamed Dameere markii uu xafladii dhammaatay ayuu istaagay, wuxuu yidhi ma maqlaysiin oo dhahay Buulo-Xaabley, haddaan ingiriiska tago qof Buulo-Xaabley ah oo joogi doona halkan ma jiro. Assalaamu alaykum.